ciidamada musabbiixii waxa ay ku cabburinayaan oo ay ku duqeyeen oo ay gantaalo iyo wax walba ay ula dhaceen wa sidee aragtida noo cabiri kartaan waxaan aaminsanahay maanta haddu diyaarada haysan lahaa sidii dowladdii hore rejiimka inuu duqeyn lahaa oo mataqaana ay diyaaradaas maanta halkaa duqeyn lahaayeen wax naxariis oo u galay ma jirto bayaan ka soo baxay odayaasha dhaqanka ee garxajis waa hambalyeynaynaa waa bogaadinaynaa si fiican bay uga hadleen waxayna ka hadleen dadka laascanood jooga iyo odayaasha halkaa jooga inay xor u yihiin inay aayahooda iyo masiirkooda ka tashadaan aan xabadna wax lagaga qaadi karin ee haddii wax loogu tegayo wadahadal loogu tago waana ku mahadsan yihiin haysada ka taagan laascanood waxa arrinkan waxa weeye uu qaawinayaa propagandada waxa weeye beenta ah iyo waxa weeye nabadda beenta ah iyo xabad joojinta beenta ah oo maalin kasta waxa weeye ku dhawaaqdo soomaaliland ee ku dhawaaqdo iyadoo buuraha magaalada waxa weeye madaaficda u saaran yihiin cisbitaalada iyo goobaha waxa weeye dadku biyaha ay ka cabbaan iyo goobaha madaniga waxa weeye difaac waxa weeye garaaceysa mudane guddoomiye guddoomiyeyaasha kale xildhibaanada sharafta leh howlwadeenada bahdas xaafadda asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan maanta rabaa inaan warbixin kooban ka bixiyo magaalada laascaanood oo muddooyinkii ugu dambeysay dhibaato xoog leh oo saamo weyn ku yeelatay siyaasadaha ama nolosha dadka soomaaliyeed inaan warbixin kooban ka bixiyo saad la socotaan waxaa ka dhacay mudaharaadyo lagu diidayo dilal qorshaysan oo magaalada ka dhici jiray mudaharaadyadaas waxay bilaabmeen 28-kii diisembar sanadkiina dhaafay mudaharaadyadaas oo dadku ay ku sheegayeen cabashadooda ah dhibaatada magaalada ka jirta mudaharaadyada waxaa lagu laayay dad tiro badan oo kor u dhaafayay 72 qof dhowr boqol oo qofna waa lagu dhaawacay dadkii halkaa ku dhintay ama ku dhaawacmay lambarkooda oo tiro badan waxaa qirtay oo sheegay inuu laayay madaxweynaha soomaaliland muuse biixi markaa kabacdi waxaa magaaladii gacankahaynteeda la wareegay dadkii shacabka ahaa ee mudaharaadayay iyo odayaashoodii dhaqanka waxaa ka furmay magaalada shir odayaasha dhaqanka deegaankaas ay uga tashanayeen aayahooda iyo sidii ay u noolaan lahaayeen muddo 2 toddobaad kabacdi waxay soo saareen go'aano ay ku sheegayaan waxa ay rabaan iyo sida ay rabaan inay u noolaadaan iyo cidda ay rabaan inay wax la qabsadaan go'aanadoodaas waxay salka ku hayeen midnimada soomaaliya waxay ku dhawaaqeen inay soomaali ka tirsan yihiin inaanay goytaanka ogolayn inay yihiin dad u taagan midnimada iyo qarannimada soomaaliya ee lagu heshiiyey 1960-kii waxay la soo baxeen calanka soomaaliya markaa kabacdi waxaa loogu jawaabay soomaaliyana ma ahaan kartaan mana tashan kartaan madaafiic iyo xabado iyo dagaal maalintii 14-aad maanta socda waxaa meeshaa ku dhintay dad tiro badan oo boqolaal kor u dhaafaya waxaa ku dhaawacmay dad kumayaal ah oo maatay iyo caruuru badan waxaa ku dumay guryihii magaalada badankoodii waxaa dumay isbitaaladii oo la dumiyey dowladda soomaaliland dumisay isbitaaladii magaalada goobihii caafimaadka korontadii iyo meel kasta oo qofku nolol ka helayay waxaa intaasoo dhammi ay u dhacayaan ma tashan kartaan ma hadli kartaan ma mudaharaadi kartaan soomaali ma ahaan kartaan waxaa maanta ka jira dhibaato ah inay magaaladu ku jirto xeraysan tahay siij ku jirto oo meel xitaa gargaarka uga soo galaanay lahayn dadka u dhimanaya xabadda waxaa ka daran dadka dhibaatooyin kale u dhimanaya magaalada laascaanood sida ay qireen hay-adaha UM-ta oo dad gargaara waxaa ka barakacay dad ka badan 120,000 oo qof dadkaasi waxay ku daadsan yihiin deegaanada magaalada lambar ka badan 60,000 oo qof wuxuu galay oo la diiwaan geliyay Itoobiya mudane guddoomiye waxaan markaas intaa ka bacdi jira dadka soomaaliyeed oo loo laynayo maxaad soomaali u tihiin in ay u baahan yihiin in arrimahooda la eego baarlamaanka warbixintiisa la keeno waxaan bogaadinayaa marka ugu horreysa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo runtii isu taagay oo ka hadlay inaanu ogolayn in la caburiyo dadka midnimada soomaaliyeed raba uu garab taagan yahay uu taageersan yahay waxaan kaloo bogaadinayaa go'aankii xukuumadda ka soo baxay ee ahaa
هل دقيستو أضياش الدقن كإلاس عانو تشوغة قوامدو دانا واقادان انا واتحقلنين وحان كالوبو قادين يا دوينها الصوماليات اما وحقرتك الصوماليات دا مانتو تاقيري ارنتاس وحان قد دمين بقادين يا أضياش اسي مدى اها شالي بيان كسو ساري مقالي ده هرقيسا تاقيري بدك اللاس عانو تشوغة انا يحريهين او شاقان كران وحا يغلان يسده ونولادان مدن قد دمي وحان سو تشيدين لها baarlamaanka Soomaaliya waa meesha laga ilaaliyo minnimada iyo qaranimada Soomaaliyeed xildhibaanadii u dhaartay minnimada Soomaaliyeed ba fadhiya in loo heliyo dadka Soomaaliyeed ee lasacaano jooga ee minnimada raba in loogu heliyo minnimada ay rabaan in loogu heliyo inay Soomaali rabaan in loogu heliyo inay qaranimada Soomaaliya difaacayaan waxaan baarlamaanka ku codsanayaa in la cambaareeyo xasuuqa ka socda magaalada lasacaano oo ay ku hayso maamulka Soomaaliland يعني إن ما أنت برلمانك وحوي فدرالك الصومالية وحوي لوجد ضادنا وحي تسينا سا وحوي ما أنت أفريقيا مناد وحوي لبت صعوتة عليه إسك الله ده هين وحوي الدنيا ده أنا إسلام أركان بسم الله الرحمن الرحيم ده سال الصعوتين بقى ولي إذا ما ده الصومالي الآن وحي دقينا يعني جوبيه تذكريتك يبلش ده يكسب نعين مقدار الله سعنات تضبطنا يا ماشي حكم قحي marka ujeedada maanta mushinkaygu wuxuu ahaa sidii arintan uu baarlamaanku qaraar uga qaadan lahaa oo looga hadli lahaa dadka qaxay iyo kuwa xasuuqa u geystay musabbiixiba dad badan oo Soomaaliyeed ayaa arintan ka hadlay oo ayna ku mahadsan yihiin oo ay ugu horeeyaan nabadoonadii shalay ka soo saaray baaqa magaalada Hargeysa runtii waa bogaadinana meel kasto ay joogaan umada Soomaaliyeed qadiyadani waa qadiyad Soomaaliyeed waa umad Soomaaliyeed oo doonaysa inay aragtideeda siyaasadeed soo bandhigto una sheegto inay yihiin umad Soomaaliyeed ciidamada Muusebiixi waxa ay ku caburinayaan oo ay ku duqeyeen oo ay gantaalo iyo wax walba ay ula dhaceen waa sidaba aragtida noo cabiri kartaan waxaan aaminsanahay maanta haddu diyaarada haysan lahaa sidii dowladdii hore rejiimka inuu duqeyn lahaa oo mataqaana ay diyaaradaas maanta halka duqeyn lahaayeen waxna xariis u galay ma jirto marka waxaan rajaynayaa in lagula xisaabtamo oo mas'uuliyad ayaa saaran baarlamaanka inay kula xisaabtamaan in maxkamad la soo taago isaga iyo saraakiishiisa magacyadoodana waa haynaa waana u gudbinaynaa maxkamadda adduunka xukuumadduna si fiican ayay uga hadashay iyo madaxweynuhuba laakiin arrinta laascaanood hadal kaliya kuma filan karo waxay u baahan yihiin waxay u baahan yihiin in ay qaadaan talaabooyin waayo meeshan genocide ayaa ka dhacay bulsho ayaa mataqaana la xasuuqay ciyaalo yaryar ayaa la xasuuqay ilaa iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogeen ama mas'uuliyiin ama cid kale ha noqotee si fiican oo positive ayay arrintan uga hadleen waxaan nasiib darraa qayb ka mid ah baarlamaanka inay indha qabil ku fiirinaysaan oo ay indha qabil ku fiirinayaan arrintana ma aha arrin indha qabil lagu fiirin karo dalkeenu 30 sano ayuu burbursanaa 30 ka sano uu burbursanaa waxa dowlad la'aanta dowladeena ay u dhismi lahayd runtii ayaan soo sheegay lana marka waxa la joogaa xilligii loo shoogi lahaa runta xilligii la oran lahaa musabbiix meeshaas xasuuqiyad ka geysatay lagu la xisaabtamo oo maxkamadda adduunka loo gudbin lahaa marka baarlamaanka soo dastuurku qababa waxay mas'uul ka yihiin shacabka Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogeen marka gudoonka ayaa laga rabaa inay qaataan waajibaadkooda ay u dhaarteen ay gacanta u saareen sida ama gudigii la saaray hore ha noqoto ama mooshinkan la saaray ha noqoto ama sid uga hadlay gudoomiyuhu yiri hawsha waa galan ha noqotee waana sugannaa markeeda waana kula xisaabtami doonaa haddii lahayd maduu talaabo qaadi waayo Soomaalidu xeer bay lahayd xeerka ay lahayd waxay tahay arrin nabadeed marka laga hadlayo waxaa la diri jiray dad ku caana nabadda waxaa la diri jiray qof qofka khaldan odhan kara waa khaldan tahay fadhiiso oo la dibo loo xidha marka nimanka cid kasta oo nabadda ka shaqeynaysa oo Soomaalidu waa waajib in la soo dhaweeyo laakiin ma soo mareen habkii saxda ahaa si ismadu sheegeen lama soo wicin cidna ma horto gelin marka anigu waxaan qabaa in loo diro haddii nabadda laga shaqeynayo cid kasta oo Soomaaliyeed oo caan ku ahayd inay nabadda ka shaqeysay wanaag baarlamaanka waxa weeye federaalka Soomaaliyeed wuxuu fursad u helay inuu dhageysto warbixinta fatiran xaaladda waxa weeye bini'aadannimo ay ka jirta waxa weeye laascaano iyo duqeynta waxa weeye aan loo meeldayin ee lagu xasuuqayo bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada laascaano xildhibaanadu waxay fursad u heleen inay dhageystaan sida waxa weeye arxan darada ah maamulka Soomaaliland waxa weeye u duqeynayo
شعبك وحوى كل رقم مجال هذا لسعانات دتك بركة عي وهي هذا عالم وحوى كتر جمان وسوقد بين إن إلى وحوى بقول لبعضهم كون إنك بدن مجال وحوى وحوى قحين ظروف أذقنا يكونوا لي إن يجوا وحوى بعديها يتولينك وحوى مجال كوه الرسم وحوى هلك داسن إثيوبيا وكريا وحال الديوان قري إن لحدهم كون بركة عيالة قالن حالة داس أو لأن وحى كذا لطيف شعب سومالي يري أنجو إنه دلك كله جو أمر ربنا أنجو مدنما ربنا أنجو حن ربنا وحوي أول نسومالي كتر سنين هذا نسومالي كتر سنة هاي شعب كاس وحوي لسعان وواجهورنا أهل جمي يعني دلك كان سوء حرني ما وقعدنا أنا مدابينها أيام أنت وحال وقع على ذي نايا والقول لي نايا إن وحوي أي مدنما ذا وحوي أي دورتين برلمان كوحوي وربحين تحسوا جديسي إن وبرلمان كسومالي وعمباريو عمبارين وحمانته وفل نيد عمباري وحمانته وفل نيد مركي وحوي أجندهاس إن القدرة وحوي لعذيء لقنا هالحالة دلا سعند إن مجورتي كبرلمان كو وعذيء وحوي إن مشين كان قد بني إن لا أقبله وأنا لدرجة سنة وربحينته وأنا سداس يكو عمباري سين وأنا وحوي فعل قفك الصوت ضمير وعمبارين عيو ما دخل قرن كون أي كهلين سمالنا إن لا أقبلن وحي يضب وحوي دول نمدا ay sheeganayaan ay ku dhisan tahay oo ah in waxa waaye dulmi loo geystay laga ogolaamay maanta inay dad Soomaaliyeed midnimo raba ay dulmi u geystaan xisadda ka taagan lascaanood waxa arinkan waxa waaye uu qaawinaya propagandada waxa waaye beenta ah oo iyo waxa waaye nabada beenta ah iyo xabad joojinta beenta ah oo maalinkasta waxa waaye ku dhawaaqdo Soomaaliland ay ku dhawaaqdo iyadoo buuraha magaalada waxa way madaficda u saaran yihiin isbitaalada iyo goobaha waxa way dadku biyaha ay ka cabaan iyo goobaha madaniga waxa way difaac waxa way garaaceysa yani in maanta baarlamaanka waxa way federaalka Soomaaliyeed waxa way looga doodana waxay tusineysa waxa way maalintii 14aad waxa way dibta socota culayska ay leedahay in waxa way dunida dhan ay isla arkaan Soomaaliyo dhan ay isla arkaan Soomaaliyo dhan inay aragto waxaas inaan laga aqbalin inay laga mideysan yahay oo baarlamaanka Soomaaliyeed maanta waxa way cod waxa way gacantaaga uu ku ansixiyay waxa way in arrinkaas waxa way ay muhiimad leedahay laga hadlo dagaalka waxa way meesha waxa way ka socday muddadaas oo dhan wuxuu ku taagnaa waxa way hal fikrad oo waxa way siyaasadeed halka fikrado siyaasadeed waxa way dad Soomaaliyeed oo leeyahay war anagu go'itaan ma rabno Soomaali baan ka tirsanayn iyadan u soo halganay midnimadeeda iyadan ka tirsanahay waligeena go'nisaad ma aan qaadan iyo dad waxa way Soomaaliyeed aragtida gooni istaaga waxa way doortay horeyna waxa way u sheeganay midnimo in lagu khasbay oo hadda waxa way la leeyahay hadaba idinku hadda doorateen oo aan leen ku culaadin inaad waxa way gooni istaag waxa way aad doorateen idinku dadka ku culaadinina inay midnimo doorteen laakiin waxa way taan anagu dooranay mid aan ahayn waxa way ma soconayso taasa waxa way la diidan yahay halkuna waxa way waana sida uu ku dhameyn doono waa in waxa waaye ciidamadaas waxa waaye xuquuqda bini'aadamka ku tumanaya oo dadka maatada barakicinaya inay waxa waaye ay ka baxaan waana iimaan doonta waxa waaye inay ka baxaan laakiin inay hadda oo khasaaro inta waxa waaye uu kooban yahay inta uu hadda yahay oo waxa waaye uu leeyahay inay waxa waaye ku joojiyaan baadanta waxa waaye ku jirta taariikhdana waxa waaye wanaageedu uu ku jira dadka Soomaalida walaalaha ah waxa waaye oo maamulkaas waxa waaye dhisane oo kala dilaya midnimadooda iyo uu kala dilayo walaaltinimadoodana waxa waaye in halka lagu joojiyo marka dagaalku inuu istaago sida madaxda qaranku ku baaqeen baa waxa waaye sida halka ah sida waxa waaye uu ku iimaan karaan waxa waaye ciidamadaas waxa waaye dadka maatada ah waxa waaye dhigooda xalaalaystay inay ka baxaan taariikhda xun oo qormaysan waxa waaye in halka ku soo afjarmato lahan ogolii shacabka Soomaaliyeed waaye waa meesha laga ilaaliyo dastuurka Soomaaliya mushinkan ujeedadan u keenay waxa ahayd in baarlamaanka uu soo saaro qaraar lagu taageerayo dadka Soomaaliyeed la sacana jooga ee midnimada Soomaaliya u dhimanaya loo dilayo loo dhaawacayo loo barakicinayo in uu soo saaro qaraar laga soo horjeedo xasuuq lagu sameeyay duminta magaalada Lascaanood waan rajaynaynaa mushinkaas inuu soo bixi doono hadii aad waa ku sheegay markii hore mushinka waxaan ula jeedno iyo wuxuu ka bedelayo aan rabnay inuu ka bedelo intaba waa ku sheegay gudiga maalintii hore la qabtay xildhibaane gudiga ku jiray baa ka baxay oo uga baxay warqad ay soo saareen dareenka beelahooda markay arkeen inaanay geli karin gudigaas marka iyagay u taalaa inay midnimada Soomaaliya difaacaan iyo inay ka soo horjeestaan laakiin gudoomiyaha golaha shacabka waxaa laga rabaa gudigu maalintii hore qabtay hadday shaqeyn waayeen inuu gudi kale qabto inuu qaraar baarlamaan soo saaro gudoonka iyo gudoomiyaha ay u taalaa waana mas-uuliyad dastuuri ah oo ku dhaartay uu leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda waa ka hadlay
وحي كم من أنا وكيل دارن توانا كم هتسين حكومة ضيور رزولوتارو هو جامن يلا وكه هذا الشيء ما أنت وحلو بهن يه قدوميها يقولها شعب كقان كأي كقاعدن لهاين حسوق ضد كل واحد سوق يمجال هذا لسعنوت أو وحلو دلي أنا أيت هاي سومالي بعنا كم من هاي من نمط سومالي عن ربنا مركا أرن تاسو قدوميها يطلع بيان كسب حي أضياش الرقم كي جرحجس وهم بليننا وبقادننا سيف عم بيوجه هلين وحين كهلين ضد كل لسعنوت شوقة يه أضياش هالكات شوقة إن يحرقوا يهين إن يعيه هذا يمسير كذا كتشدان عن حبضنا وحلاقة قاعد كرين هدي وحلاقة تجيه وهذا هذا اللوجو تجو وأنا كم هتسين يهين أضياش هلك قاعدي أضياش كلا لشقينا يا نيمكن أضيع هالسمال لنا استدتك الجماد يحسوق ينا وحن كلت لين لها إن أضياش نقن كشلي حلي سيدو حرتة أهي السمال نمضى وحلي إن يكون ديدان وأنا مهتين أنت وسات شكت وحكاها اللي جرت جامع جرت إسماعيل مو قيم بويرنا لما سو هالدين وركيسان قاعدنا إنا odayaasha kale ee muuse uu soo dirsaday ee raba dadkii la leenayo la xasuuqayo maatadii carurtii la dilayo inay dhiga ku farxashaan ama qayb ka noqdaan waxaan leeyahay ka waantooba waxa odayaal dhaqan baatihiin dadka Soomaaliyeed ee la dhibaateeyayna cod dheer inay ku sheegaan dadka dhibaatada laga daayay maaha inay u daboolaan dhiga iyo dhibaatada ka dhacay Laas Caanood waa maatintii ku darsanaya dibka ka socda Laas Caanood taasideedii ayaan ku darsanaya runtii aad baan ugu xunnahay dad Soomaaliyeed maaluul fadhigooda qabanaayo maaluul loo dilayo waxay aaminsan yihiin fikirkooda loo dilay aad aan waxu nahay maanta Soomaaliya meesha u socoto waxay ahayd in dadka Soomaaliyeed ee gobolka la walaaleeyo maanta in Soomaaliya dhexdeeda civil war ka bilaabo dadka gaal isku soo laatan aad aan waxu mahay waxaan rabaa inaan halkan waxa u soo isteegay inaan codkayga ku daro runtii dibka Laas Caanood maanta ka socdo dagaalka Laas Caanood ka socdo dibka Laas Caanood ka socdo kaliye ma ahan wax maanta bilaawday dibkan dibar ka horeeyay saa ogtihiin dad Soomaaliyeed oo reer Laas Caanood ah Laas Caanood soddon sano soo dhaafay deegaanku ahaa ganac ku garacsanayay ka shaqeysanayay ayaa maalin maalmaha ka mid ah buddo hadda laga joogo hal sano iyo bar ilaa ku dhawaad laba sano ayaa si xaq darro ah iyagoo dad Soomaaliyeed ah loo musaafiriyay lagu soo musaafiriyay Laas Caanood musaafiris kaliya kuma ekeen dadkaas iyagoo qaarkood shaqooyinkooda ku maqnaa subax waaga markuu beriyay iyagoon ka warqabin dadka shaqooyinkooda jiray ardayda iskoolaadkii dugsiyada qur-aanka jireen ayaa candhameedyaan loo keensaday dadkii si arxan darro ah si soomaalinimo ka baxsan si ajnabi ah ayaa loogu soo raray dadka xataa waxaa loo ogolaan waayey in waqti la siiyo hantidoodii meesha kala soo baxaan caruurtoodii dugsiyada qur-aanka iskoolka jiraan in loo soo wado caruurtooda la soo baxaan ayaa loo ogolaan waayey marka waxaan rabaa Soomaali inaan u sheego ama aan la wadaago dareenkeygii dibka Laas Caanood ma ahan dadka hadda meesha ku dagaalamaya kaliya ma ahan dibka dhiba ka horeeyay dadka anaga aamusalno dibkood in meel la saaro lagu door doodo ayaan rabaa ilaa hadda dadkaas waxa ka maqan hantidoodii caruurtoodii toosina la isku ogaa hilabaale raali ah toosina la isku ogaa dacadada meesha ka baxday ku dubta dacadada Laas Caanood ka dhacay waa in lagu daraa dadkaas waana maasantiin ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faalada mahadsanid. Waaw, asbuulkii soo fiicay saaxiib. Wad ka heshay samaa? Maasha Allah. Saax maxaad ku shubtay? Waxaan ku shubtay xilma furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.